dowladda hoose ee degmada qardho ayaa waxa ay bilowday olole lagu dhadiifinayo magaaladaasi isla markaana lagu furayo wadooyinkii ay xireen biyihii ku soo rogmaday magaalada qardho faahfaahinta warkan waxaa magaalada qardho inaga soo diray wariyahayaga maxamuud nadiif shire ololaha nadaafadeed ayaa toddobaadkii la samayn doonaa muddo saddex cisha ah sida ay dowladdu sheegtay waxaana ujeedadiisu ay salka ku haysaa in dib loo furo wadooyinka ay biyuhu gooyeen iyo wasakhda tirada badan ee taalla qaar ka mid a xaafadaha magaalada qardho dowladda hoose ayaa ka codsatay shacabka magaalada inay la shaqeeyaan maamulka waa kanduqa degmada qardho cabdi siciid cismaan oo sharaxaad ka bixinaya saamaynta ay biyihii daadka ahaa ku yeesheen bilicda iyo nadaafadda magaalada waxaa la qoondeeyey magaalada nadaafadeed oo dhan in maanta oo khamiis ah iyo sabtida iyo xadda saddexda maalmood in olole nadaafadeed la qaado ololahaas oo lagu xaqiijinayo in magaalada nadaafadeeda si toosa wax looga qabto runtii waxa weeyaan dadweynaha waxaan faraynaa dowlad keligeed waxma qaban karno waxaan rabnaa meelaha wadooyinka marka la furo guryaha iridkooda iyaguna inay ka shaqaystaan oo wixii cagafta uga tagto ee iyaguna ay dhinacooda ka qabtaan haddaan shaqada laisla qabana meel lamaba gaari karo dhammaan waxa weeya dhammaan shacabka laamaha idbcyada kulli waxa weeya ololaa loo ballamay ololahaasaa lagu jiraya insha allahu tacaala ama xagga qashinka ha noqoto sian la soconno magaalada loo soo cagaabaxay qashinku waa sii farabadnaanayaa waxaan rabaa marka si xilkasnimo ah in looga wada qayb qaato dhammaan nadaafadda ama ololaha nadaafadda ee la wado marka dhammaan waa idin ka mahad celinaynaa waxaan leenahay shacabku waa inay u soo jeestaan maadaama magaaladu ay qayba burburdhay weliba faras magaaladii ay burburtay waxaan leenahay waa in si toos ah looga wada qayb qaataa nadaafadda magaalada iyo soo celinta bilicda in laga qaataa dhanka kale taliya ku-xigeenka qaybta gobolka karkaar jaamac dhalac ayaa ka codsaday dadka shacabka ah in ay dowladda kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah shaqeeya dhallinyaro soo baxa dhagaxayaal luuqyada oo wadooyinka yaryar xiray xoog baynu ku saari karnaa waa ogtihiin dowladdu hadda muddo bilah bay ku waday cagafcagaf iyo booyado iyo baabuur iyo kuwa biyaha saaraaya iyo kuwa cagafcagafa waxa ka xoog badan waa bulshada weeye bulsho soo baxa ka soo baxa guryaha wadooyinka aynu furanno xoog aynu ku furanno ammaankana aynu ka shaqayno booliiska aynu la shaqayno qaar ka mid ah shacabka magaalada qardho ayaa u mahad celiyey maamulka dowladda hoose waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan inta karaankooda ah madaxweynahayaga baanu mahad celinaynaa iyo dhallinyarada iyada shacabka iyaga waddanka naga hagaajinaayo magaalada iyada quruxda badan barwaaqada ah saa loo hagaajinaayo alxamdulilah dowladda iyada kor baanu leenahay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa duqa magaalada cabdi siciid dheere oo hadda ka wada shaqo aada u muhiin ah kuna howlan furidda biyihii fariista wadooyinka dhexdooda iyo dhulkay xirmay ee ku dumeen guryihii hore iyo dhagaxii ay biyuhu keeneen maxamuud nadiif shire somali cable qardho